muuse biixi reer soolow caqabad buu ku waday soomaaliland oo dhan, laakiin idinka idin gaar maaha. Laakiin maanta waxaa idinla gudboon inaad keentaan ama qayb ka noqotaan cidii muuse bedelayd. Waxaan ognahay inaad muuse diidantiin oo aydan soomaaliland diidanayn, waa idinka caddeeyey. Wuxuu leeyahay madaxweyne Cigaal ayaa 9 sano dalka haystay, anigana maxay diiday? Waa ninka caqligiisa dhigaayo. Xildhibaan Xeeldheer oo ka mid a mudanayaasha golaha wakiilada Soomaaliland ayaa baaq nabadeed waxa uu diray colaadda ka taagan magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Sidoo kale waxa uu ku dhaliilay xukuumadda madaxweyne Biixi inay ku fashilantay wax ka qabasho la'aanta colaadda ka taagan magaalada Laascaanood. Waxaan dadweynaha reer Sool u jeedinayaa inay xabad joojin bala shuruuda qaataan labada dhinac bay ishayaa iyaga iyo muxuu ahaa ciidanka runba. Waxaan qiraya in reer Sool gar leeyihiin, waayo muuse biixi reer Soolow caqabad buu ku waday Soomaaliland oo dhan, laakiin idinka idin gaar maaha. Abtiyaal reer Soolow, muuse waxaan leeyahay garoonka uga bixina oo muuse muddixileedkiisa wuu dhammaaday, waxaanu ku jiraa rafadkii u dambeeyey. Abtiyaal, markaa idinku haasiinna fursadu mar kale muddo kordhin aan sharciyan ku helo. Reer Soolow, Abtiyaal muuse cod buu ku yimi, codna wuu ku tegayaa. Laakiin maanta waxaa idinla gudboon inaad keentaan ama qayb ka noqotaan cidii muuse bedelayd. Haddii Abtiyaal reer Soolow keentaan bedelkii muuse, diyaar baan u nahay inaad doorano. Waayo mar hore nimaydan marna nimaydan xujoonan madan idinmaanan dooran waayin. Marka waxaan leeyahay ragga han kale ee Maxamed Jibuuti ka mid yahay kaale oo dalka majaraha u qabta oo dalka badbaadiya. Abtiyaal reer Soolow, waxaan ognahay inaad muuse diidantiin oo aydan Soomaaliland diidanayn, waa idinka caddeeyey oo ka markhaati kacay inaanan ku wada socon fool-xumada ka socota Sool. Marka waxaan idin leeyahay, gaari Allaah raxmi wuxuu yidhi, haddaad gorad diidan tahay ku koob diritaada gorad hanicin gobolka uga yimi. Reer Soolow, Abtiyaal muuse waa kaa arkay taladiisii, taladiisa fuudkeedii waa kaa arkay ee raggii shalay salaadiinta ahaa, ugaasha ahaa, gacsatada ahaa, culimada ahaa, ee uu waxba ka qaadan waayey maanta oo howdahaya ee la kaalay oo Sool ka taliya. Abtiyaal reer Soolow, annaga ayaga xildhibaanada ah ayaa khaati oo ka ammaan la muuse oo ula buucan noogu tukubaya. Marka muuse wuxuu ku taamayaa inuu doorashada madaxweynaha iyo tawaradaba ka soo horeysa golaha wakiilada imika la doortay, isaguna uu muddo kordhin helo inaasaa ogtiin mooyaane. Waxaa kaloo ku taamaya muuse wuxuu leeyahay madaxweyne Cigaal ayaa 9 sano dalka haystay, anigana maxay diiday? Waa ninka caqligiisa dhigaayo. Abtiyaal reer Soolow, arrinta Laascaanood muuse wuu siyaasadeeyey oo shaadhka lagu geliyey, waxaanu doonayay inay mashruuc noqoto oo aanay dhammaanin. Waxaan leeyahay ugu dambeyn, madaxweyne muuse gobolada haystaba qabo oo ka joog dhiiqada aad cagaar la gashay ayaan leeyahay. Waxaan reer Soolow idin leeyahay, haddii aad xabad joojin bilaa shuruuda qaadataan oo miiska wada hadallada ku soo noqotaan, annaguna waxaan idin ballan qaadaynaa haddii muuse duqeynta iyo barakicinta joojin waayo in annaguna tallaabooyin horle ka qaadno. Way ka mid yihiin inaanu qoraal iyo baaq u dirno international community-ga beesha caalamka si barashad caalami loo saaro. Waxaanu sidoo kale isticmaali doonaa awoodaha dastuuriga ah ee muxuu ahay dastuurkuna siiyey ee kaba dambaysta. Waxa kale oo aanu dacwad ah dembiile dagaal u gudbin doonaa maxkamadda caalamiga ah ee dembiyada dagaalka si ay waajibkeeda ugu gudto. Waxaa jiray dagaalkii labaad adduunka nin Britain Mussolini loon jiray oo maamuli jiray Talyaaniga haysto fashistaha, wuxuu xulufo la ahaa Hitler iyo Japan. Marka waa ki Hitler weeraray sayeen Maraykanka iyo Ruushka sayeen, wuxuu isagu iska weeraray maatadii muxuu Afrika. Hitler baa ku yidhi war muuse ka daa, wuxuu ugu jawaabay erayo dhaxalgal noqday oo taariikhda galay oo uu yidhi I only need 3,000 dead to sit the negotiation table as a man who has a vote. Wuxuu waxaan doonayaa qura inaan waxoogay qorta ka soo jaro soo laayo si hadhow tobarkan miiska waxaa joodka la yimaado leero muuse wakiilka ka dagaalamay oo aan la iga tegin. Marka waxay ila eeg tahay inuu muuse doonayo in taariikhdu qorto oo la dhaxdo. Muuse wuxuu bar la dagaalamay dhulbahanti. Waa mahadsantahay. Maxamed Suldaan, Telefishin Kongo, Cape Town.
هرجيسة.